wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iskaashiga caalamiga ee jubbaland mudane cabdiraxmaan cabdi axmed oo ay weheliyaan xubno kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa xarunta wasaaradda qorsheynta ku soo dhoweeyey wafdi ka socda hay-adda g i z oo ka mid ah hay-adaha deegaanada jubbaland ka qabta shaqooyinka muhiimka ah. soo dhoweyn kadib wasiirka ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxdii ka socota hay-adda g i z oo ay ka mid ahaayeen madaxii hore ee hay-adda ee soomaaliya, madaxa cusub ee hadda sii wadaya shaqada xafiiska soomaaliya ee g i z, iyo madaxda hay-addan u qaabilsan xafiiska jubbaland. waxaana laga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adda g i z iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda jubbaland, kuwaas oo ay kala dhaxayso wada shaqayn xooggan. wasiirka wasaaradda qorsheynta cabdiraxmaan cabdi axmed ayaa madaxii hore ee hay-adda g i z ku sagootiyey shahaado sharaf, shaal iyo koofida ay isticmaalaan dhaqanka soomaaliyeed. waxa uu sidoo kale shahaadooyin howlgarnimo a siiyey madaxdii hay-adda ee xafiiska jubbaland, isagoo si muglana ku soo dhoweeyey madaxa cusub ee hay-adda soomaaliya ay u soo magacowday. markii uu kulanka u soo idlaaday labada dhinac, waxaa warbaahinta jubbaland la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iskaashiga caalamiga ee jubbaland mudane cabdiraxmaan cabdi axmed. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta oy taariikhdu tahay 20/7/2023, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo maalgashiga dowladda jubbaland waxaan halkan ku qaabilnay wafdi ballaaran ee ka socday g i z. wafdigaasoo isugu jiray wakiilkii hore u qaabilsanaa soomaaliya iyo kenya, g i z, iyo wakiilka cusub hadda soo gelayo, iyo waxaa kaloo wehelinayay wafdiga ka socda xafiiska g i z ee jubbaland. sidaan ognahayba jubbaland g i z waxay qeyb weyn ka qaadatay runtii horumar baaxad leh iyo taageeridda dowladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wax ka beddelka nolosha bulshada ayay runtii wax badan ka qabatay dowlad goboleedka jubbaland intii ay dalkan joogeen, oo runtii aad aan uga mahadcelinay. munaasabadda tan markaa ulajeedadoodu waxay ahayd wakiilkii horoo baxay inaan sagootino, kaga mahadcelino shaqadii quruxda badneed uu nala soo qabtay, aana soo dhoweyno wakiilka cusub ee hadda u qaabilsanaan doono soomaaliya iyo kenya arrimaha g i z. runtii waxaan aada uga wada hadalnay si qoto dheer iskaashiga labada dhinac, sidii hore loogu wadi lahaa, loo dardargelin lahaa, loo ballaarin lahaa, shaqooyinka baaxadda leh ay g i z jubbaland ka haysana ay loo ballaarin lahaa oo loo geyn lahaa deegaanada kale ee dowlad goboleedka jubbaland. waxaa halkan looga wada hadlay mashaariicya hadda bilaaban doonaan oo na lagu wareejiyey feelkooda oo hadda ka wada shaqaynayna jubbaland iyo g i z, oo la wareegi doono wakiilka cusub. ayagana aadaan uga mahadcelinay, waana sugaynaa mashaariicdaas iyo sidii loo bilaabi lahaa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dowladda iyo dadka jubbalandba. ugu dambeyntiina waxaan sagootinay wakiilkii hore oo maxaa ladhahay aan ugana mahadcelinay shaqadii uu jubbaland iyo soomaaliyaba ka qabtay, waxaanan soo dhoweynay wakiilka cusub oon siinay warqadda wada shaqaynta iyo soo dhoweynta oo halkan loogu saxiixay, isagana uu ballan qaaday runtii in uu si dhow oola shaqayn doono dowladda jubbaland horumarka iyo sidii loo gaari lahaaba isku filnaansha dadweynaha iyo dowladdaba inaan ka wada shaqayn doono iskaashigaas. waana ku ballanay shirkana si guud oo maaragtay farxad leh is-afgaraduu noogu soo dhammaaday. waxaana rajaynaynaa intan in ka badan inay wada qaban doonaan jubbaland iyo g i z. aad iyo aad u mahadsantii. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.